وأكون حسن شيخ محمود مدحونا عصوبة الصومالية وسؤالشة ضدي دعوة بدعوة إن رنتي وين كسر هذا اللي ميلا بدن سيف توس وقمنا إن هذا البانو مارني ما أنت الصومالي وين رنتي سؤال أدك اللي سوي ديني كتير تقف اللي بقول رادني هذا ويب سايد هذا الجلان أما إما قيس جوجل جريان إكلي عن تاريخ دي وصومري إلا على الشديد سو قبل كل شيء نفعملية إنه يدأدي سو كتيرته رنتي سؤالش ماشة تعلمان توحويان حسن إن أقل ما تشجده مية هاي هابان ورنكر يعني كشخصية ده هن مستفع هن هبيان هذلو لكن وحويان سومالوين أما برلمان كو انتبهوا ديار يهاي إني وحلقة بتاني وضان سؤالش ماشة مش كسرين وحويان ديار انتادو تي انتاد دت كين إن بدنا مركن ميال سوقني منا أما سومالي هن wararka yar qaab ka daran ayuu aad u kunkoolina ama dhinaca xumaanta mudda inaan wax ka eegno always laakiin ma noqon kartaa haddii fikradan dhinaca wanaagayna u eegno oo ay noqoto in la fidiyo runtii waxaan oran karaa hadii Soomaali weyn diyaar u tahay oo gacan siisa waan in jagada u qalma waan in aqoon u leh waqtigan lagu jiray ama sidaynu arkaynay 25kii inay orday dadka ugu badnaa dad aqoon yahanaabay ahaayeen Abdunur waa kuma Hassan Sheikh Mahmud Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Hassan Sheikh Mahmud een uma baahno sidaan isleeyahay ee waa kuma iyo ninkee buu yahay waxaan taa u leeyahay wax qabadkiisa Soomaaliya waqtiga hadda 20 sano lagu jiray ninkii wadanka joogay oo wax ka qabtay wax ka dhisay iskuul ka dhisay ilmihi wax baray wax soo saaray dhalinyarada oo maanta wax baray ay diyaar u yihiin in ay ayagu xafiiska qabtaan ama wax rangareeyaan san taariikhda ku hayno uma baahna in la yiraahdo waa kuma waxaan oran karaa waa saxshi runtii wadanka qayb weyn ka soo qaatay ee dhismihiisa ilaa 20kii sano jaamacadda sameeyay wanaag badan sameeyay waxaan salaayahay in Ilaahay ha u saqiro oo ha u fududeeyo xilkan culus oo uu qaaday ee runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan in rajadu ofka islaamka ama walaalka loo rajeeyo wax wanaagsan qayb weyn weeyo waxaan leenahay in u rajeyno wadankeenii wanaag anu rajeynaa ninka cusub oo madaxweynaha wanaag anu rajeynaa inuu maarata wadankaas in Ilaahay inuu in wada fiican marsiyo waa tahay waxaan ogsoonahay in dawladdi maashay dadka baxdo Sheikh Sharif wada hadal ila fureen Soomaaliland ee wada hadaladuna wali ay meel fiican marayaan sida wararka ay sheegayaan in maxaa sida loo marayn karaa magso arrinka inay inuu u socdo maadaama uu yimid madaxweyne cusub horta ayna waxaan aaminsanahay Soomaaliland wali waxa ka mid tahay Soomaaliya oo gobol ka tirsan Soomaaliya in weyn dad badan oo Soomaaliyeen ah haddii waxay ka qayb qaateen dawladdi wadanka waxa ka mid ah dad ka soo jeeda Soomaaliland oo ka mid ah Samatar oo ka mid ah Omar yani waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee hadan ka hadlayno ee maamulka ka dhisan Hargeysa taasi hadalkii socday waxa la tahay inuu meeshiis ka socon doono oo meeshii uu ka bilaawday meel ka fiican ayaan rajaynayaa inuu gaari doono maxay yelay Hassan Sheikh Mahmud waa nin muwaadin nabad jecel nabad lagu yaqaano waa nin caaqil ah oo aqoon yahan ah marka ma filayo wax Soomaaliland dhibaato ay ka shaqayn kadho adni Soomaali ahaana inuu jiro Soomaaliland taas rabo inaan ka hadlo marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh waxaan ammaan iyo sharaf u soo jeedinayaa iyo mahad waxaan u soo jeedinayaa wanaag ammaan iyo sharaf shacabka reer Soomaaliland aniga fursadan ka faa'iideysanayo ee runtii anigana sharaf bay ii tahay qof kasto Soomaali aan sharaf bay u tahay shacabka reer Soomaaliland sharaf bay u tahay in 20kii sano ay la yimaadeen arrin wanaagsan oo ay dhisteen ee maamulkoodii iyo dhulka ayagu ay joogeen oo ay deganaayeen taa iyada ah waxaan leeyahay waxay ku mudan yihiin shacabka reer Soomaaliland in Nobel Prize lagu siiyo wanaaga ay sameeyeen 20kii sano la soo dhaafay intanada kalena waxaan leenahay ku dayasho ayay inoo leedahay taa markaan oga tago in wada hadallada aan u soo laabto Soomaaliya waa guri gubanayo guri gubanayo guri aan gubanaynin laguma soo daro Soomaaliland waa walaalaheen ma rabna inay naga go'aan ma rabna inay naga tagaan laakiin waxaan leeyahay anigu xilligii la dejiyay Soomaaliya oo ay nabad noqoto oo guri nabad ah ayay degan yihiin guri nabad ah oo yimaadaan la helo markaas ayaanu oran karnaa Soomaaliland in inagu soo biira ama ka qayb qaato dooddu waa wada hadalka ha socdeen laakiin waxaan leeyahay oo ka hormarinaya marka hore
xal helo Soomaalida inteeda kale oo ishaysato oo degan oo nabad ah. Good point. In runtii fikradda uu ka dhawaajirto aan ku raacsanayay Cabdinuur inta ka duwan waxa weeyaan hadii shakhsiyaad ka socda gobol ama Soomaaliland ama Puntland dad min ismaha shacabka dhanbay ku keenay ama gobolka dhan oo socday ku keenay ama Soomaaliland oo dhanbay ku soconaya fikradda aad mooday imi ka konfurta ka jirtay waqooyi Soomaaliland marka laga hadlay aad buu kala duwantay waayo waxaanu arkayna doorashada maanta Muqdisho ka dhacday waxa ay doorasho dad gaari ay wax dooranayeen doorashada Soomaaliland ka dhacday waa doorasho shicib ku jiray oo shicibku codkiisa ku dhiibanayay oo campaign sida wadamada Mareykanka oo kale inuu joogno oo qofku ku jiray oo tuulay ilaa xafad qof walba gacan soo gelin soo salaam taas waxa ku tusaysa isbeddelka ama muddada ay soo jiraan inuu sidoo sheegay Cabdinuur gaab weyn ku jiro oo fikrad ahaan ay noqoto waxa iyagu aad iyo aad u soo mareen ku soo dadaaleen doonayna inay easy ku dhiibaan laakiin aniga fikrad ahaan taan qaba taas way fiicantay haymaado konfur haysku soo duubanto halaysi yimaado waa option front mise saaran balse maanta muhiimaddu waxay tahay bal aynu ku joogno tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed lagu filay inta kasoo wada hadal jiro laakiin bal horta xamar iyo agaarkeeda iyo halaysi durki halaysi weydiyo because still dib kala jira al-shabaab baa joogta dad badan waxa fiican in la hadlo wali miiska saaran baa jira oo lagaba hadal dawladuna aan ka hadal doorashana aan ku jirin waa tahay anuu taaka gudubno yaan u maleeyneyna ama yaad u maleeyneysaan khiyaaray in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay inuu u soo magacaabi doono wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaare. In haddan habaabta ku sii noqdo runtii horta ma sheegi karaa Allahu yaclam laakiin maanta dhan waxaad moodaa aan laysan in ku sameeynay fikradahayna la tahay badanaana ay ku base gareysan yihiin qurbahaanu joogna waddanka gudihiisa kuma jirno haddan maxaa waxayna dib ugu noqdo dad qofka aad u yaqaana ama dareenkiisa oo waxqabadkiisa oo qofka waddanka ku jira la qaybsaday muddooyinkii ugu dambeeyay la soo maray waxqabadkiisa hadii qof la dooranayo sida aniga fikradahaan ila tahay maadaama isaga nin waddanka Soomaaliya ku dhex jira East Africa wax badan ku soo dhaqnaa uu yahay qofka la dooranayo inuu noqdo qof Western ku xiran aqoon dheer rule oo ay noqoto dibadaha inuu ka soo caawiyo marka taana waxaan u karaa niman badan baa liisada ku jira inaan magacaabo ma dooniyo ku dhaco laakiin Allahu yaa saasan u maray kulli qofka soo baxnaa laakiin aan helno qofka ugu horeeya uu noqonaya waxay la tahay qabaail baa ku jira meesha sidaan horeba u sheegay uga dhawaajiyay marka waxay ku xirantay qabaailada in dib loogu noqdo rag kamida la soo saaro magacankaaga fadhiya Mustafa magaca ma sheegi karo mid dadan karta and lama qiyaasi karo wagaas cidda uu dooranayo ra'iisul wasaare lama qiyaasi karo waxaan soo oran karaa oo aan bays uga dhigi karaa sida uu Mustafa ba sheegay nin aqoon leh dadku dhexdiisa ku leh sharaf iyo credit Cabdinuur igan raallo inaan kaa dhexgalo xoogaa waxa umalaysaan inaad kala leexanaysaan qaabka buuntida yihiin waxba doodo inay yaro kululaato kama leexanayno kama leexanayno oo waxaan uga leexanaynin tusaale Xasan Sheekh cid filaysa ma jirin inuu soo baxo waa gartay taa codbixin bay ahayd tanna election bay ahayd tanna waa selection midda maanta ah inkastoo ay jiri karaan wax la yiraahdo coalition Soomaaliya hadda maanta waxay kasii gudbaysaa xilliga qabiilka waa gartay waxay u gudbaysaa face cusub oo ah bodies iyo coalition dadsan u leeyahay kala xishoonayna dawladdu waa 4.5 wali wasaaruhu qabiil buu ku iman doonaa iyadoo la codeeyay madaxweynuhu qabiil buu ku yimid marka la qabiil buu ku yimid codku qabiilku shakhsiyaad badan bay ahaayeen laakiin qaab qabiil markuu ku yimaado iyadoo markuu Cabdinuur helo Kent waa inuu Mustafa ila siyaalo qorshe nooc asa jira iyadoo ay ku iimaaneyso haddana waxaana meesha ka baxaynin cidda la shaqeyn karto waa jirta madaxweynuhu wuxuu dooranayaa cidda uu isleeyahay waddankan waxba u qaban karta waa inuu la shaqeyn karaa waxaan maleynayaa waxaan oran karaa hebel ma oran karo anuu mid ma oran karayo waa jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin la qabiili ma imanayo waa jirta sidii Shariif loogu bedelay marna Cabdiweli marna farmaajo loogu bedelay oo tusaysay laba qabiilo kala duwan oo konfurta ah inay yimaadaan taas la marinay marka magaciisa ma garanayo laakiin waa inta max uu aan u guday gelin inaan aaminsanahay wali max wax la aaminsan yahay waxaan horta isla garano pointi ugu sareeya hadii madaxweynuhu uu local noqday prime minister ku tahay doonaa taas yes hadii madaxweynuhu uu saaro noqon lahaana hay marka ani ila shakada iyadoo waliba qabiilkii aan dib ugu soo noqonayno wuxuu noqon doonaa 4.5 wuxuu ka iman doonaa qaab iyadoo ay tahay qofka uu jecel yahay inuu magacaabo haddana wuxuu u magacaabayaa qof xayib go'an markaba saaxib ina waxaad raadinaysaa inaad hadii waa pointiga raadinaysaa go'an laakiin shaqsi ma ku siinaa aniga haye waxaan ku siinayaa gobol ba ku siinayaa u shimaali guruf gobol ba ku siinayaa mid ba ku raaynayaa
waxaan rajaynayaa horta inuu si cadaalada u soo xulo isagoo cid nooga baqin oo nin soomaali ah. Hadduu taas u sameyn waayo oo ay noqoto qabiil iyo gobol, waxay la tahay inuu noqon doono nin ka soo jeeda Soomaaliland ama Puntland. Mid weliba nin laga yaabo inuu isku noqdo Puntland Soomaaliland labadaba combination in labada waxaan ku soo noqonayaa mowqifkaygii ahaa ninka ra-iisul wasaaraha ah waa inuu ahaadaa nin ay shacabkuna doonayaan, ummadana horumar gaarsiinayo, madaxweynahana la shaqayn karo oo ka madax bannaan wax cadifad ah. Taasaan oran karaa. Fikradda uu sheegay baanu dib ugu soo noqday, ha noqoto Soomaaliland in la siiyo ama Puntland ama aan idhaahdo state laga boodbooday ama aan la sheegin baa jira. Runtii qof waliba wuxuu doonayaa wixiisa la magacaabay. Puntland ha noqdo Khatumaland waa laga yaabaa laascaan oo ninka yimid in loo doorto iyadoo combination waxyaalahaasoo dhan loo eegayo. Taasaana keenaysa qabiilaadku habka ugu jira oon idhaahdo haddaan qodobkaygii aan sheekada ku furay dib ugu soo noqdo waxyaalaha ugu badan in la eegayo. Puntland iyo Khatumo iyo Soomaaliland oo one side oo weliba aan dareemayo Soomaaliland inay iyadu maqan tahay, maxaa diiday in gobollada koonfureed uu ka yimaado sida gobolada xuduudka la Kenya, gobolka Gedo? Habeeb waxaa diidaya waddanka wuxuu jiraa laga bilaabo koonfur ilaa waqooyi ilaa Jabuuti. Marka maamulka waddanka haddii la doonayo inuu wada gaaro meel kastaba, marka waa Puntland waa koonfurta Soomaaliya maya ka gudbi Puntland. Haddii aan raacno xuduudihii isticmaalka Puntland waxay noqonaysaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Laakiin waxaa hadda lagu magacaabaa waqooyi bari magaratay waa gobolada waqooyi bari Soomaaliya. Marka loo kala qaado maksa waqooyi koonfur aan taas la fahmno, waxay noqonaysaa Puntland waa gobolada bari waqooyi bari Soomaaliya. Waa kugu sheegay shaqada gobolada waqooyi waxay ka bilaabanayaan dhulkan hadda loo yaqaano Soomaaliland oo ay ka bilaabanaysaa laascaano. Warkii wuxuu ahaa inaan ku iray wuxuu noqon doonaa dooddu waxaan ugu soo noqonayaa weli haddii iyadu aan u salayn inay qabyaalo tahay, maxaa diidaya weli in nin waqooyi ah may nin ka yimid Hargeysa may koonfur laakiin qaab qabyaalad ama qaab 4.5 ku iman karaa. Haddaan mar kale xabeebtaada u soo noqdo Cabdinuur Geerraallaha, weli dadku waa dadkii istilay nabaddana aynu ka hadlayna ama iminka koonfurta ama doorashadan ka dhacday civil war still uu socdaa, qoriga barkimada kama foga, meelun baa la dhigay, weli meel dheer ma jiro, anything baa la isku bilaabi karaa. Inkastoo dadkii soo daalan diyaar u ahayn qof dambi wadan aanay doonin, inaguna aynaan doonin Ilaahay inaan naga celiyo, laakiin waxaan jirin weli habkii qabaailka dadka lagu raali gelinayay baa jira. Haddii maanta la helayo qof wadanimad Soomaaliyeeda awood u leh inuu isbeddel waddanka ku sameeyo, waxa daba taalla waayo. Haddaad maanta business meel gashato, waa ayaa daba taalla qabiilka, taasaana more respect ku keenaysa inuu dadka familigiisa noqdo. Jawaabta ninka wadana waxay tahay maxaa diiday aan ku sheegayaa dhulka ay ka taliso Puntland oo gacanta usoo geliya dowladda federaalka ah waa ka baaxad weyn yahay dhulka nin gada jooga uu ka taliyo. Aan ku soo laabto mar kale, haddii aan loo magacaabin dhulkan waana dowladda Soomaaliya gacanta usoo geliyaaniga ka jawaabaya su-aasha Makis. Waxaa wanaagsan inaan realistic noqono. Lack of realistic waa waxa keenay waddanka inuu naga burburo. Lack of realistic waa waxa keenay inaan 20 sano aanu maamul iyo dowlad yeelan weyno oo ay dowladda shisheeyna ayna soo dhex galaan. Su-aasha wax diidaya ma laha inuu ra-iisul wasaaruhu ka yimaado gobolada koonfureed. Laakiin markaan usoo laabto gobolada koonfureed iyo 4.5 shacabka degan gobolladan southern states aan ku magacaabay oo laga soo bilaabay ilaa Galguduud ilaa iyo Kismaayo ilaa 10 gobol weeye, 10 gobol qabaa'ilaadka degan, qabaa'ilaadka u baahan xalka iyo dejinta iyo waxqabadka weeye. Puntland state gooni ah oo maamul samaystay weeye, xaq way u leeyihiin inay noqdaan prime ministerka, laakiin kuma dictate garayn karaan inay yiraahdaan shacabka annaga ayaa noqonayno for example ra-iisul wasaaraha oo kale. Taa iyada waxaan oran karaa wax wanaagsan ma aha, laakiin waxaan anigu arrintayda base uga dhigayaa gobolladan southernka waa gobolada weli dhalinyarada ay qoriga haystaan una baahan waxqabad iyo dejin, una ka imaan karaa prime ministerku.
أن مركل هذا بعد ذي سؤال شيء اللي قال لعبني حبيب وحن شعري بلنا ندبو قلنا قدر رنتي دت كلك إنك دعوني أما فكرة هان إنه ميسن كودا فلنا ولا صوت الجرين كري أما مركل هذا لنا إن صدق قبيل باللود يعني أما كافر تلا سك سوق هذا مركل سومال لما ودن كيد اللود داي وهوية يدارات يرحوين وحن وده أجن هيك رحوين إن كتكتي شغلي برلمان كا وجواهري هالك أكو قبتي وحن أجن هيك كافر تين قان لو قارم دام اللوكل كي يهيد كهوية مجوريتي أما مجرد مقدشو إن يجون التايتل كي قاتان مدح بقول إنه مدى هذا بس شغلي وحاس كلا إعلان يا صدق أنا كفكر ذن لا تاي دارات مرك جبل ذيك كإيمان كريان دارو ملك سكدي كريان كونفرودن إلا بطلان بالغ صدورك تعال لما جرن كريان واتا أنا وجبيري مرك من قن كريان نكو أكو سلسل سبب تادي هذا نصنا نكسل كونفرتي كونفرتي ولا جاي بقف هوي ولا بعدين أنا شقدي قبل لكن إنه قط قف دارودا تعال لما جرن كريان سكدي قبل نص هذا نتصال وصل نقد شقوين كي شريف لبدي قف وسوق قبل نسيدا هايين أما سيدا أكو سعتي بها تحسانا كور رئيسة دورش ده اما اقوانت اینو گرنه قبیل میادت که ایگی تاسه لگو ده چین کره یا سومالی تاسه اولی سعوتا واگر تایی نگو بیشکر یعنی دیب اقول لابرین و وحانو مولانا این مدون نگو فرنوانو فلانقین لی مرکه مهم دو حی احید اینان مغلو عطا وی که ایمان کران مرکه مهم دو دون تاسه احید سیده بی ودن مده درس کم عالم کو ارکان مادام ارنت سومالی اتمید ایدو حساسی اه و این مده اه كسوشان غير نملا زنا مشي مكبحي و ايفن كينيا مسؤول هذا وكنت من عقبتك وها ان ايها ايو نبضين تا جيسك افريكا سومالي اسك بدا ايضو مالغا يابا مركا اما سيديبي و اركان باش عالمكو اما ودمد درسك اه ان مدحوينها عصوب ايو ما داما انو كبحني دولتكم الجارة او انو هيكسني دولت عقيدة كو استاكت ان نونتي بعد عالمكو اد بو يسلوني ساسدان فكرة هلا نيقا قبو شخصي هان اما ميري هم سيدان اولا سعونو محاكيني قضب ببادن ان سوماليد واحد نقطه دد قحوتيه مانتا aad iyo aad u dhibaateysan adduunkana meelo badan mara dibkoodu aad u sii kordhay marka degta kuwa badaha dunyaha ku talaabaya kuwa wadamada cilada iska dhiibaya ama aan ilaahdo kuwa khatar ku keenay wadamada westernka ciyaalka wadankii ku noqonay ee layda al shabaab ayaa soo tiray ingiriis baqashooyin badan ay iska jireen taasa waxa keenaysa bal in dadkan la ururiyo iyagana wadan la support kariyo loo dhiso oo lagu la xisaabtamo meesha wax marinayeen ee meeshii tagayaan marka xilligi waxa la soo gaaray baan anigu fikrad ahaan qaba inay diyaar inooyin laakiin waxa meesha taala maxaan qabsan karnaa iyadoo layna taageerayo maantana aad arkayso inta dawladooda taageertay ama iyo inta waxa ku dhawaaqday madaxweyne xasan sheekh maxamuud in uu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed ku meel gaar meeshii ka baxay dawlad noqon doontana meelo badan wax inay qabato marka fikradaha waxaan qaba janis weyn inuu ka faa'iideysano horana u sii socono كل حالته هي درس كأجوا وجعلي هي أذيع النوادق أذيع هذا هاي بحال ما أنت مرة بتدرس إنه بوق وهاي مركز طبعا أما دواته وكجرة جوكتة تسوى لنا وقذب مركا وحكي عن رعين لها وحيتها هي وحكي استشارة أي سبجرين ما أنت وحكي قدم بيو والدولة أوفيشلا وشرعية نسيبنا دواته دي نولوجي استي سمعلي أهانا وحبضنا خيرة يعني كهلني ومدي صويا علي وحيلن دقالة وحيلن عبرشو يقون وحصوك عدائر ومواطنين وقرن وكمقية بادك أبو جرة بادك أبو جرة ما أنت دارك تدرين كتاعن أنا أقول كل هي ما أنت يعني مو بين ما أنت يعني دبده ما أفكره يعني قدن كاسي يقبان دونه يا ما مول دونه وحن أركي يا سومالي فرب بدن بدن أو كل بيسن على كيبلوجها يا عدانك كل سومالي مثل ما دمهم ما دمهم ويتاعن تهاي وين كفر حسيهين ما أنتظر صورا سوق هذه هكذا يقول صورا إن شاء الله كل سنة يا قار كل جن غايت كافيه عن كعبي أي أو مراكن أوليه صورة كل جيم بقار سماليا أو غلب كي أدنك ما بكي أدنك برت كوريك سنج عندك واحدته فرت إنك وعدين تهاي ماشي سماليا صورك على سوق هذه فريم بالك الشيء إن شاء الله أي هوب إنه تجلس عن تي في لقى دعوته وقار أنسى ليه رح جرت عطهم إزاي سنة ضاد لقيه بين هالك كلات هالك كان كلات كوسا كله ويلي سومالي مدهيس ويلي سومالي مدهيس يا مركا درينك ونسيه واتايدا وضيال صاحب يال البرامج كيجي عاوكو سابسنا دور الشهد مدحوينها سومالية ومارينتي سنين تاهايد لغو دورتي قده ودنك سومالي عاسي مادا مقدشو ayaa dood iyada caawaa hayd iyo waliba falanqeyn dheer oo idu ku saabsan sidii wax isku bedeleen codeynta qaabka ay ahayd dadkii la marinayay markaan iyagu soo bixi doonaan wadamada dariska ah ururka al shabaab in la heshiin kariyo in kale ayuu waliba qofka loo maleeynaa inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha goor iyo la magacaabi doona hadii ay beedmo Som TV ala wadawada yar saaxiibyal waxa ka qayb qaataan barnaamijkii doodaha noocan oo kala ah haye shicaa waa intaanu ku inaan taanu ka bixin waxaanu ku soo gunaa
waxaan u doonaa marti sharafta ama waliba xiyaartana la fadhiisa inaynu siino 20 second oo yid waa qaybta ugu dambeysa caawa bal waxay u rajaynayaan Soomaaliya inay noqoto ama wax loo yaqaan last word maxaa ka hormari doona habeeb caawa barnaamijka aad baqali u ahaa waxay tahay fursad qaali ah inaan ummadii halkan caawa aanu raayigana ka siino waxaan aaminsanahay ku xirnaanshaha guuleysiga Xasan Sheekh Maxamuud kow in nabad uu keeno cadowga maanta uu isleeyahay waddanka way ka horjeedaan waxa la dhihi karaa shabaab weeyaan inuu gacanta u fidiyo waa wadaa Soomaaliyeed oo cudud weyn waa waddanka tirsan marka in uusan xabad kale hortagin joogta ah waddankiina ay ka baxaan ciidmo shisheeyo si halkaas uga baxdo in dowladda loo arko dowlad gacanta lagu hayo bulshada بسم الله الرحمن الرحيم waxaan oran karaa ee madaxweynaha cusub iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa horumar barwaaqo iyo baraade in Ilaahay asagana la garab galo anagana Ilaahay dowlad wanaagsan oo aan ku laabano oo sharaf leh Ilaahay uu noo dhaliyo taasan oo Ilaahay nooga dhiga taas Ilaahay ka rajaynayaa hadaan u soo laabto Soomaaliya dhalinyaro kalmadaasna isticmaalaya dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay horumar ummaduna waxay horumar ku gaartaa qalin dhalinyarada Soomaaliyeed hadii ay helaan fursad ay qalinka ku qaataan wadanka horumar buu gaaraya waxaan leeyahay marka education waa kiiga furaha lagu gaaro ummado ay ku gaarto horumar waxaan u rajaynayaa madaxweynaha cusub in uu dib u soo dhiso barnaamij waxbarasho oo dhalinyarada Soomaaliyeed midka qoriga wata meel walba oo joogo ugu dhiibo buug iyo qalin si ay u gaaraan horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin rehabilitation kaasna waxaa laguma gaarayo qori iyo dagaal laguma gaarayo waxaa lagu gaarayaa in ummada iskuulaad loo furo odayaasha la isugu yeero waxaan kaloo ku darayaa ummada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad badan baa diaspora ah diasporaha Soomaaliyeed dad badan oo aqoon yahana oo aqoon leh baa jira oo baahan wadanka inay dib loogu celiyo taa ayada ah combination kaas markii la sameeyo dhalinyaradana education waa horumarka kaliya oo aan wadanka xal ugu heli karno taasana anigu ku soo gunaanadaya inuu Ilaahay isagana waafajiyo taa ayada amin baan leenahay isku fikrad baynu nahay anigana waxaan la Ilaahay waxaan uga barayaa inay noqoto tii noqoto dadkeeda dalnimadeeda iyo diinteeda baan faacada dawladdi madaxweyne Sheikh Xasan Maxamuud noqdo mid sii hoggaamisa waxaan ku darayaa ta hore marna waxaan la hadlayaa baarlamaanka madaxweyne hadii fariintaydan qof kamid dhigayso waxaan jecel in loo sii gudbiyo ha noqonina qofkii noqdo maxaa waddankaagu kuu qaban karaa waa John F. Kennedy baa yidhi doorashadii lixdanadii meerka ku jiray waddankaagu maxaad adigu u qaban kartaa waddankaaga weeyaan markan taa waxaan ka wadaa baarlamaanku inaanu noqon mid waddanka boobaya hantidii soo gasha ama wixii lagu caawiyo ay noqoto mid shicibka u tagta ay aad noogu fikira shicibkana waxaan mid ka baraya hadda iyaguna meel kastoo iga daawanayaan jaaniska fadlan noqo qofka wanaaga fidiya wanaaga waxqabadka dowladdu wuxuu ku xiran yahay haddii aanad waxba qaban karin oonad waddanka waxba u geysan karin qofkii wax qabanaya haddaad ku tiraa shaqo fiican baad qabatay arrintaasi aad buu fiican tahay horuu qofku sii maraya daalkuna uu ka baabaaya energy cusubna uu yeelanaya marka fadlan waxaan oranlaa wixii wanaaga ha laysku saboot garay horo ha loo dhigo negative yaan laga hadlin bal in yar ha la joojiyo qalinka iyo educationkana ha loo soo noqdo insha Allah waa tahay dawada yar saaxiibayaal inta aynu ku soo gudanno doona barnaamijkayga caawisa ku saabsanaa doorashada madaxweynaha cusub iyo waliba arrimo fara badan oo aynu soo qaadaa dhignay hadii ay biidmo tan inta aanu dib dambe u kulmi doono dawada yar saaxiibayaal waa baahda Somali TV oo markale iyagu hambalyo iyo bogaadinba u diraya madaxweynaha cusub iyo waliba baarlamaanka cusub ee la doortay waanu leenahay waliba dowladdii hore waxay soo gaarsiisay inay Muqdisho ka dhacdo doorashadii waddanka mid cusubna ee biidinkii waxa looga fadhiyaa in iyaduna gaarsiiso gacanta shacabka in doorashada tan xigta ay shacabku codayaan marka la yanu leenahay hambalyo iyo bogaadin xilkaagana ay baha kaaga dhigo mid aad si xilkasnimo aad u gudato baahda Som TV siyaal Washington iyo wali marti sharafta caawana la joogtay maxamed yuusuf max tafatiraha wargeyska runta iyo waliba aan raaciyo cabdinuur diriye xasan isaguna ah shaqsi soomaaliyeed oo jecel wanaagay horumarka bulshooyinka soomaaliyeed ku dhaqan magaalada siyaal Washington mustafa xaji kayd oo isagu waa co-hostiga barnaamijkan iyo waliba hana barqadiyo ugbaad xasan cabdikariim kalkaal oo isagu ah aalaba qofka istuudiyaha ama sawirkan quruxda badan ee daawanaysaan ama aadan caawa mudnaan aad siiseen inaad codka xaga maqashaan iyo marti sharaftaba waa baahda Som TV oo idin leh badbaado allah arag farxad leh iyo samku kulan kale insha allah